haddii tuulo nin uu degan yahay uu yaraa waa xira ninku asugu waa safraaho uma dila waa isdhex marta nin xigmad waayana waxaas ku hadla iyo nin jabay iyo nin baranka noqday iyo nin jiri jiray oonan hadda jirin waxyaala noocaas wax waay weli inaan joogno hana la maqlo waayeen waxbaa la isku daday idaacadaha la tegay dagaala la soo qaada waxaasna way soco waysa haddana waxay ku soo aruurta moonoo hawal oo jidka oon marayso war jid la dhex mara xataa meeshaan ma yaal ciddii jidkaas gashaane ama waa khawaariij ama waa tug sujuuddaana laga calaamayna xataa cid la baryaa uma jirto nin walow fartuu doonaha qoro dadka soco waayo degaanadooda dadka laga soo waayey ee hadda inta telefoonkooda wax kasoo duba media soo dhiga dhahayo jidkan u galaynaa jidka xigmad waa soo dhamaatay horta 2024 siir xigmad jidkan galayna hadday kusoo aruurto war soo dhawaada fiidiyoga shaariya laag dhaca kusii waa garbaash xalaal beijkana falow soo dhig waxaan arkaa kooxihii khawaariijtu kasoo dhex hadlaysay ee ayaa hore beeraha xoogaa isku dayay laakiin kabahoodii iyo qoryahoodii ka cararo meesha laga soo aruuriyey oo meelaha nuur duglamaal yaraanta ku sharay fariin soo diray dhahaayo wax walona soo dhex maraan oon gaadaynaa waa nala soo oon dhex mari doonaa adduunka ilaahay oo dhan aan noo furan intaan yaro hadda xamar naga xigto waa 95 kilomitr inta dhan ay degan yihin horta oo nala degan yahay soomaaliya oo dhan ay deganta ay qayb ka degan yihin taasna adeeb xoogaa lagu maraa cid ku baryaysaa uma jirto weligaaba waxa adiga aad sheegto aad shalaaytadooda iyo jabkooda haddana gadaal laga arki jiray adaa miidiyaha tagay oo dagaal ciilaamiye adaa dagaalka soo qaaday adaa ku jabay hadda adaa xigmad oo dhaha islaam walaa xamar kasoo dukaamaysan yahan suga mo nooho nooho war jidkan boosaasi wax walba ku yimaadeen adigaba badeecadaadu ay dhex martaa iyo dadkaadu gacmaha ka mixirnayd nin hal meel ku xidhan oon meel tegin camal uu hadle afarta dhinacaan kaa jiraa 95 kilomitr aa deganta oo lagula wada degan yahay ama xawaadla ha noqoto ama shiidla ha noqoto ama qabiilo kale ha noqoto lagula sii degan yahad qayb ka degtaa intaas yaroo marka awalba wada isbaarad ahayd noohada mari hadaa $5 ka qaadan jira haddaad isku qoonsato nin baahan oo xuulihii ka dhamaadeen waxba haysana taaba baawurkii risidan anaa iskale baawurkii kii suusidan anaa iskaleba waxaasaaba $5 ka qaadan jirtaba tuuga ahayd jidkaas waa lagugu ogaa haddaad isku qoonsatane xooggeygan ku maraa shabaab oo isqarxinaya oo soomaaliya u tabar laada oo suuqa bakaaro afrika ugu weyn canshuur ka qaata cabsi laga qabo caasimadii ku dhex yaalo aniga 3 sano lasoo dhaafay aanan canshuur siinin aan xaniyahay ka fuulay inta iga dhima rabtana iga dhimatay nabadna ku helay adoo marka barankiya baranki adoo ah baranki oo ciidamadii xoogga dalka soomaaliya degaankaada markay tageen qofba kasoo waayeen oonaba meel deganayn hadda waxaa dhahaa marka waxa waaye jidkan gala qadil durad sida loo dila waa naqaanaa hadda gal ha ka daahi qoraxda hadday kaaga dhacdo ama waa u kaaga beriyo dhaartaadu waa been qaadilu dariiqna sida la yeela waa naqaanaa qaadilu dariiqa adigu aad tahay mid khawaariij la yidhaaha kaa horreeyo magaca bedesha meesha uu maray waa ogeed adiguna kaasaadba kasii tabar yartoo meesha uu maray degdegaad ku maray oradaad ku maray marka adeero ha soo daahin soo dhawow nin aan waxba haysan xoolana safrin badarna soo gadan waxbaba haysana tahay meeshaa wax yaalla uma jirto 15 sano dhulkii aana laga haystaa adleed markii la tegayna dadba lagu masaaro waa kuwa ciidamadii daday u helsadaan inta waay hubkooda iyo meydkooda telegram la soo dhigay soomaaliya wada ogeed waxaanu iska sheegama dad intay la maadlo ah soomaalida hadda joogta shalayna joogtaan la hadlo ah marka isbaaran dhigayna jidkan xirayna hadon kula hadlay 80 baawr oo raran aa tarta taagan fiiri asa adiguna nooha raadina noo oo ayada dhanba $5,000 joogto 80 baawr oo midka ugu yaru $10,000 joogo isjidii canameedila ah hadda xaafadeeda dhex taalo nasto hayso nasab dhiman marka inaad tahay masaafurka gaadgaado farqigaasaa noo dhexeeyo marka tuwinitunifoorabise shaacisa inaad tahay qolidii markii koobii ku cabaan laiska dhaqi jiray inaad tahay inaadaa shaaciyo marka jidka gal waa noo taallaa waa noo taallaa awalba shabaab aa meesha kugu hay waana dhammaado joogise gedibkiis kaa rabtaa tabar yare faan badane been badane war badane baqa dhowe waa noo taallaa waa is arkaynaa waa is arkaynaa igaartu waa is arkaa igaartu waa is arkaa waa is taqaanaa ninka maanta hadlaa u dhahay waa sharna oo go-aana naga soo baxay oo wax damba nama dhex maraa muxuu haystaa 95 kilomitr oo soomaaliya ula degan tahay nin degan wa yaa nin dhul degan ka yaqaan yaa he nin dhul degan ka yaqaan 95 haddana inta ugu badan shabaab haystaa markaasu wuxuu ku leeyahay nooho walo jidka mari waay ma adeerow nooho cidi wax kasoo galaan mari beledkaas hadda xamar la aado waxaas intaas shabeelada dhexe iyo hiiraan ka yimaado waxa ugu badan nin kala haanoo ilaahay wax sii waxbaba ma haysatidba nin wax haysta matid maanta 2024 hadda shart waxaan ku geli karnaa hal magaalo camiran oo kuraasu taalo dad shaah ku cabaan oo la joogo suuq xoolaad leh wir soo dub shart ma ku geli kartaa car hal magaalo xataa joel
أصلا ماري دقن دقن تا حافظ كنت دقن تا ور ككان مال مقايد وكش دقن تا أو سوق له في عال له در دكان مسرون وسوق حالات أركان توين توين فاهم هايسة أدي كنا ب ولا حجري جري ولا هذا جري نتا مركز هذا حسنا هذا حل وهو أركان تتك ما غشي أنا ولي جوكت أنا ولي جوكت تتك ما غشي راح أسوى فيلم قبتي فيلم قبتي شباب أكتر بقى حيس وضع بسيطة كالهاري لادا أنا وان دولار يا قادي واي مركة مسكين اسك اوهيو مسكين وحو ربي اسك صوش ياغو مسكين ميديا كحشونين مسكين بخدا كحشونين مسكين فانك بينتا كحشون آتا ينيو مكو قد ايرانا يو مكو قد ايرانا يو لكن عادي قالي باهي ودي مانا جيدا نهيرا داتنا باهي عدا ودي مانا يو حب جي جي حاني يغان كو مانا شنتي دولارون عشورتو دي بجرين جيب كتن بانك شانا برتاس نوكا عالمينا أسد أدو أرده هاد بده قوي نيسا أسد ويلي بقى كوب شاو رينجيا إن يرا عانا ولوغا عدياد وين نيسا حاد هاي ستا مو حاد هاي ستا مقالو ولا مانت الشدانو جوكتا مجرتا عرفي ديو كسو دوبي شوشل ميدا سواري ويل تدك ساس أفان مكولاتا هاي وي سواري قلاني وي وي والله وبالله وطالله وحي سو دوباني سو سوراني وي مو بي سيدة مقالو ينكو سو مالي دا لوغو كان عصدو مر هوري كو فاني لهاي مر هوري سو دوبي لهاي بقول يوتيوبر ايو بقول فيسبوكر ويلين ايو بقول كاميرمان لكن وحل الدوبان لوه ست حديث انا رسول عفا شباب لا ندر هل ما قالوا لك حريه لصوت دوبه وين مركا سو انتو شباب 10 دولار درو له واحد له يا مدح لا يقول الناس ودح جو كدب له ريبل جد كحر ريبل جد كحر كرتا ريبل كا حوق بدن كا حول بدن كا ويل بدن كا قري بدن حتى هذو نن هوتيل نن حمر كل استك صار حد لا تاي منن مجالتي ساك سو حد تكرتا عر صوماليه مرقاتي الى هيك هذا عر نرقد سياد بردك مسوميه فيديو كسر حدو أو عيال كسر حدو أو قرعة كسر حدو أو مسجواي كسر حدو أو عوس وين كسر حدو أو عيال بعد كسر حدو أو عيال قرعة كسر حدو أو دورنا معك كسر حدو ور ما جرت هذا يا مرحبا حتى فيديو كان واحدة دول جوا جمال إذا ما سكتك مع سلاح والله يو ملتري سوجو ما تبي هل ما قالوا ما تد جوا ما خبرني كاسو كده وربعين وانتم ملسو استعجت أبو صابوت وحن كاسو جينا ونكسو كوبه magaalo wala joogto ganacsi iyo suuq xoolaad ku yaalo oo Soomaaliya ku dhaxtaalo joogto hadaarta kaaran busley tagay oo video inta kasoo duubtaa tirada waa tana dukaankan inta shaahan ugu cabaa maqayda waa tana oo balad aad oo dhaxmara soo dubcar ma baqabtid ibe wax yaal mar meesha hadaa ciyaal geeraan fasaxo iraado magaalooyinka dhan min hal video aad leeyahay kan hadda iyo loo orda keenay hadda iyo loo orda keenay tartii tv iyo hadda soo wada geli hadaa iraado magaalo walba ayuu shidana la keenay laakiin adigu balad dad jooga ma haysatid boqol qofba magaalada deganta ma haysat kid baad dad aan jidka xiray waradaa jidka iska xiraa magaalada jidiga ma xiri kartid nin aanu jid laga xirmiye adigu iska xirin adoo baay isku dilnaa adoo isxun qabtayn adiga ayuu problem kugu dhacay ani aan jidiga ma xirmo nin xoog lahaanahay nin xoog lahaan horta waxaan aqaan jidiga ma xirmaani adiga leh jidka iska xirin adiguna baay isku dil adiguna isxun qabtayn awalaad qabaarish raacda ma shabad dad ma jooga ay salaama